odayaasha siyaasiyiinta iyo dhalinyarada qaar ka mid ah beelaha banaadiriga oo kulan iskugu yimid ayaa si weyn uga soo horjeestay kulan maanta ka dhacay Muqdisho oo ay sheegeen inay iskugu yimaadeen shakhsiyaad aan matali karin beelaha banaadiriga. Waxa ay sheegeen in kulankaasi lagu marin habaabinayo matalaadda rasmiga ah ay leeyihiin dadka ku abtirsada beelaha banaadiriga. Qaar ka mid ah dhaqankii iyo waxgaradkii golofadhiga ka hadlay ayaa ka digay in lagu katsoomo matalaadda banaadiriga, waxayna baaq u direen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soomaali Soomaani, Raxamar Soomaani, maxaa dadkan oo qiyaanada nala sabay? Marka waxaan leenahay, waxaan maanta dhacay waa qalad. Banaadir hadda laga soo runta soo baxayaan oo runta 49 iyo iska qariin been hal washeen 455 majur meshan waa badiin lafaha hadii soo tirino adab yaabaysaa dadka oo weyn oo khatar ka dhama lafaha mabla sheegin. Marka waxaan ilaahay maanta qaladkaas aad dhacay, wixii dhacay waa dhacay, hadda wala soo cusbeysina banaadir marka la soo kulbayaan wala soo saxa. Marka adigina waxaan ku leeyahay tartiib ra'iisul wasaare anaga qorshaha soo fiican u fiirso tii hore laga cawaaday la dhahay al soo celi dadkii xag oo alo dirii oo gudiyal ku jiray ab laga cawaaday khald la dhahay too khald ku weynaha badada cabiyo tan qalad baataas tiyaban oo ficna ku jiraanay tigaara inaan ugu sheego reerka reeraha banaadiriga waxa tihiin dad ay ummada Soomaaliyeed xaqooda ka wada mideysan yihiin isjacel israba isle marka dad baa idin ka dhax shaqeynaya oo ka daneynaya danahooda gaarka inay meesha ka dhax raadiyaan qaasatan reerkan aniga kasoo jeedo waxaan u sheegayaa inaad tiin dad ummada Soomaaliyeed sumcad iyo sharaf ba u sareeya marka marnabaha ogolaanina inay dhacdo in sumcadiina iyo sharaftiina ay hoos u dhacdo runtii waa ayan daro annaga hadana haybeelaha banaadiriga guud ahaan arintaas waan qaatacayna waana cambaareynayna runtii cid kasto oo codkeenaan ama videogan maqleysa runtii annaga waa qaatacnay shirkaasi oo saakay ka dhacay hotel Maida ayadoo aan u sababayneyno qadaayaad guud in laga wada tashado ay ahayd oo qadaayaad gaar ah noqotay. Ra'iisul wasaaraha oo arrinta doorashooyin kala xil saaray waxaan ka codsanaynaa cadaalad iyo xaqi banaadir inuu banaanka soo dhigo. Qofka beel kasta waxay leedahay xaq. Beesha banaadiriga xaqeeda ra'iisul wasaare maanta adiga mas'uul ka ah xaqeeda adiga maanta yowmul qiyaamo lagu weydiinaa waxaan ka codsanaynaa xaq aan lahayn anagu wax seedana la simaleena laakiin waxaan rabnaa xaqeena. Ugu dambeyntii Imaam Macruuf Maxamed Cabdallah oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa xusay in marnaba aan la aqbali doonin in la marin habaabiyo matalaadda ay leeyihiin beelaha banaadiriga, waxa uuna digniin u diray dad uu sheegay in ay doonayaan in arintaasi ay ku dhaqaaqaan beelaha banaadiriga u dhabagal si fiican u barbaar insha Allah ta'ala iyo hoos wax laga soo gelin wanaag ku tali odayaasha banaadiriga waco la tasho kaarban ku rajaynaa insha Allah ra'iisul wasaaro iyo madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caafimaad marre insha Allah ta'ala dawladdu waxa lahayd hajjad hajjad tahay socoto aniga dibkaas saaxan ugu dhacay mutaasif aad aan waxnahay waxaan iyo walaalihii banaadiriga saarno galay inaan madownaan rabni waxa noqotay beel dhinaca wax u jiidayso. حسن كافي حجي محمد شبل تي في مقدشو بريمير وولت و ابليكيشن عصوب او كوكيني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتادا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيغا بريمير و اي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا ايا جانع سيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعاقاها وح براشادا عافي مادكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.